بسم الله ربي يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدن ومروين kusoo dhawaada garaadkaaba academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga gaar ahaan qaybteeda advanced level course. Maanta waxaan baran doonaa sida loo sameeyo exchanges-ka oo decentralized-ka ah ayaan ku baran doonaa mid ka mid ah. Weliba waxaan ku baran doonaa sida loo sameysto trust wallet account ayaan ku baran doonaa. Haddaba trust wallet si aan u sameysano waxaan tagi doonaa Play Store-ka ayaan tagi doonaa. Play Store-ka markaan tagno kadib qaybtaasi search ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna qaybtaasi waxaan ku qori doonaa trust wallet ayaan ku dhufan doonaa. Trust wallet markaan ku dhufano kadib midka ugu horeeya waa sponsored ayaa ku qoran, iska daa kuma quseeyo. Midka aan rabno waa midkaasi trust crypto and bitcoin wallet decentralized apps platform. qaybtaasi ayaan leenahay markaa install ayaan leeyahay. Okay, hagaag haddaba saad u jeedin waa uu dhameeyay installing-kii. Kadibna waxaan leenahay halkaasi open ayaan ku dhufan doonaa. Open markaan ku dhufano kadib waxaad u jeedin markaa in lagu leeyahay get started ayaad u jeedaa. Get started ayaan ku dhufan doonaa marka. Okay, saad u jeedin halkan waxaad u jeedin markaa in lagu leeyahay create new wallet iyo sidoo kale waxaad u jeedaa add existing wallet horey u jiray marka add ku sameeyo ku soo dar soo geli ama create new wallet. Marka waxaan ku dhufan doonaa create new wallet ayaan ku dhufan doonaa. Wallet cusub ayaan sameysan doonaa. Kadibna halkani waxaa lagu leeyahay marka secret phrase create sidoo kale Swift oo marka beta ah ayaa lagu leeyahay create. Marka waxaan leenahay midka hore aan dooran doonaa oo marka secret phrase-ka okay ayaan leenahay. Okay, markaan aano kadib halkan waxaa lagu leeyahay backup secret phrase. Halkan waxaa lagu leeyahay backup manually miyaad rabtaa backup to Google Drive inaad sameyso oo Google Drive-kaaga aad geyso miyaad rabtaa. Marka halkani si fiican u fiiri oo ila soco. Halkan waxaan leenahay backup manually ayaan leenahay. Si manually ah inaan u sameysano backup-keena ayaan rabnaa ayaan leenahay. Kadibna midaasi ayaan ku dhufan doonaa. Markaad ku dhufato kadib saddexdaani qaybood aad tigda wada saari doontaa oo fartaada aad ku taaban doontaa ama suulkaaga waxay noqotaba ayaa calaamadaasi saxda ayaa saari doontaa. Kadib waxaan leenahay halkaasi marka continue ayaan leenahay. Continue markaan aano kadib backup-kii ayaa halkaani marka lana siin doonaa oo 12 phrase ayaa halkaasi kugu soo qormaya. Haddii marka videoga marka aan duubayo halkani madow ay noqoto oo screen-kani inta badan ma ogolaanayaan waxyaabahani marka decentralized-ka ah marka aad sameynayso screen-kaagi inaad la wadaagto qof kale kuma ogolaanayaan. Marka haddii aad arki weyso midaasi wax weyn ha u qaadanin oo marka steps-ka aan raacayo iyo codkayga dhageyso adiguna si step by step ila soco insha Allah taala. Inta phrase-kani 12 ah oo kaliya waa marka qaybta shaashada madowga ay ka dhigi doonaan. Marka waxaan qori doonaa 12kani phrase-ka ah ayaan qoran doonaa. Kadibna waan isku soo laaban doonaa insha Allah taala. Okay, hagaag kadib waxaan leeyahay marka aan qorto 12kaasi phrase-ka markaan qorto waxaan leeyahay halkani continue aan leeyahay. Continue markaan dhaho kadib halkan waxaa la leeyahay marka waxaa la iga qaadi doonaa marka confirmation secret phrase-kii ayaa la iga qaadi doonaa halkaasi. Kadibna halkani marka waxaa lagu leeyahay please tap on the correct answer of the below seed phrases. Marka halkani waxaa lagu leeyahay number 1 waxaa marka aad sheegtaa ereyadani button miya medal miya x miya. Number 1 midkee ayuu ahaa ayaa lagu leeyahay x y ayaan leeyahay number 1. Okay, number 4 waxaad sheegtaa ayaa lagu leeyahay tiger fringe lobis midka uu ahaa sheeg ayaa lagu leeyahay. Marka number 4 waxaa iigu jiro waa lobster waaye. Sidoo kale 7 sheeg ayaa lagu leeyahay. 7 waxaa ku jira snack faith iyo cream waaye 7. Sidoo kalena wordka 10aad sheeg ayaa lagu leeyahay cliff miya insect miya note miya. Marka 10 waxaa iigu qoran marka cliff ayaa iigu qoran. Kadib waxaan leeyahay marka confirm ayaan ku dhufan doonaa. Confirm ayaan leenahay.
okay confirm markaan dhahno kadib qaybtani waxaa lagu leeyahay create passcode ayaa lagu leeyahay marka number sireed geli ayaa lagu leeyahay ilaa iyo marka ka kooban 6 number ayaa halkaasi gelin doontaa marka anigu hadda 6daasi number ayaan gelin doonaa qaybtaasi waxaan leeyahay marka numberkaasi ayaan gelin doonaa numberkaas ayaan gelin doonaa hadda numberka marka waa number sir ah waaye numberkaasi ayaan leeyahay okay confirm ku sameeyaa lagu leeyahay mar labaad ayaan ku celin doonaa kadibna okay start using trust wallet lagu leeyahay marka trust wallet inaad isticmaasho sameey allow ayaan iska leenahay qaybtaasi sidoo kale qaybtani claim points ayuu ku leeyahay cancel ayaan iska leenahay cancel markaan dhahno kadib qaabkani waaye marka trust wallet ayaan ku dhex jirnaa hadda marka anaga aan leenahay ayaad ku dhex jirtaa marka waxyaabahani marka decentralized-ka uma baahna KYC uma baahna marka waxyaabahani decentralized-ka uma baahna KYC iyo waxyaabahaasi marka uma baahna kaliya secret phrase-kani ayaad marka meel aad ku qoran doontaa waxaana ku xasuusin doonaa mar kale oo aan kugu celinayaa 12kani phrase meel ku qoro buug iyo qalin ku qoro boorsadaada dhexdeeda geli ama midka waalidkaaga dhexdiisa gasho ama walaashaada ama aabaha waxay noqotaba meel oo marka oo adigu aad u hagaagi karto mar walba oo geli marka ha ku keedsanin mobilkaaga gaar ahaan qaybta notice-ka inaad ku qorto note ahaan ha sameynin inaad WhatsApp-ka aad ku keedsato ha sameynin Google-ka hataa inaad ku keedsato ha sameynin waa haddii aad u isticmaalayso mid oo daily trading aad u isticmaalayso oo marka si sax ah oo adigu aad rabto inaad uga shaqaysato ayaan ka hadlaya marka midkaan hadda anigu kaliya waa inaan idinku tuso koorsadani aan ku bixiyo ayaan u sameynayo hadda marka sidaas ay tahay marka halkan waxaad u jeedaa marka discover ayaa ku qoran discover marka aad tagto kadib launchable log iyo waxyaabahaasi ayaad u jeedaa qaybtaasi waxaan ka soconaynaa sidoo kale qaybtani in ayaa ku qoran iyaduna in haddii aan ku dhufano marka iyaduna waxyaabaha halkani soo galaya oo marka reward tracker iyo waxyaabahaasi ayaad u jeedaa intaasi macnaheedu marka koley qeybii xaraanta ay ka mid tahay iyaduna iswaabkii aad sameyn kartaa iswaabku waa convertigi ayuu la mid yahay inaad marka coin iyo ama coin kale aad isku bedesho waad u jeedaa hadda Uniswap iyo waxaa lagu soo bandhigay marka Ethereum from Ethereum waa lagu leeyahay sidoo kalena to Ethereum ayaa lagu leeyahay Uniswap iyo Ethereum waa iswaabki waa okay qaybtani haddii aan tagno home waxaad arkaysiin marka inaad sameyn karto send inaad diri karto lacag receive inaad heli karto lacag buy inaad iibsan karto sell inaad iska iibin karto history waxyaabahaasi oo dhan ayaad sameyn kartaa marka history haddii aan ku dhufano marka aad empty waaye oo kolley waxba kuma jiro waad ujeediin halkani waa waxba kuma jiro marka intaas ayaa sameyn kartaa receive ayaad dhihi kartaa oo lacag ayaa lagu soo diri karaa sidoo kale waxaad dhihi kartaa send ayaad dhihi kartaa oo lacag ayaad diri kartaa waxaa kaloo dhihi kartaa buy ayaad dhihi kartaa oo sidoo kale waad iibsan kartaa ayaa lagu leeyahay marka dhammaan marka sidii adigoo ku dhex jira waaye applicationadii kale aan hore aan usoo aragnay sida Binance Gate.io KuCoin iyo dhammaan qeybahaasi ayuu la mid yahay marka intaasi kadib haddii aan fiirino marka qaybtani hadda waxaa ku jira dhowr oo waxaa ku jira marka coin ayaa ku jira BTC ayaa ugu horeysa Ethereum ayaa kusoo xigta Polygon oo Matic ah ayaa kusoo xiga berigii hore la oran jiray Matic hadda Polygon loo bedelay BNB Smart Chain ayaa kusoo xiga sidoo kale BNB Smart Chain midkaasi ayaa kusoo xiga marka haddii aan rabno inaan coin kale halkan aan kusoo darsano waxaan ku dhufanaynaa qaybtani manage crypto ay ku qoran tahay kadibna qaybtaasi ayaan marka waxaan saari doonaa tigdaasi ayaan saari doonaa oo marka calaamadaasi buluuga ayaan ka dhigi doonaa haddii aan ku laabano marka hadda waxaan arkaynaa Solana inay halkan inoo soo gashay haddii aan ku laabano mar kale manage crypto ayaan leenahay manage crypto markaan dhahno kadib coinka aan rabno halkan kusoo darsan karnaa mar kale waxaan leenahay noogu soo dar waxaad inooga soo darta ayaan leenahay marka coinka anaga aan rabno ayaan u dooran karnaa halkaasi okay koley طبعا coinska halkan ay ku buuxaan marka balse tusaale oo kaliya aanu ka rabno hadda marka haddii aan dhahno xogo kor aan u baxno marka waxaan dhihi karnaa Doge nooga soo dar ayaan dhihi karnaa Doge markaan dhahno sorry
Dodge aan ku dhufo calaamadaas aan taaban doona oo keliya. Sidoo kale waxaan leenahay waxaad nooga soo dartaa XRB nooga soo dar ayaan leenahay, aada Cardano nooga soo dar. Kadib haddii aan ku laabano qaybtaasi waxaad arkaysiin inay soo galeen. Haddii aan rabno marka inaan iska qarino waxaan leenahay tusaale marka aada naga qari aan leenahay ma rabno, halkaasi way ka baxaysaa marka haddana sidoo kale. Marka waxyaabahaasi ayaad ku samayn kartaa qaybtaasi iyaduna. Halkan haddii aan tagno settingska, halkan waxaad arkaysaa dark ayaa hadda inoo saaran dark mode. Haddii aan ka qaadno qaybtaasi shaashaddu waxay noqonaysaa marka white ay isku bedeshay. Midaani marka ma jecli ani, midda inta badan dark ayaan isticmaalaa. Sidoo kale waa midaasi marka qaybahani QR code-ka samaysan kartaa security qaybtaasi ah. Security-ga marka numberkeed aan soo gelinaynay ayaana laga rabaa inaan gelino. Marka waad u jeediin qaabkaasi waaye, qaabkaasi aad ku soo gali kartaa. Marka waxyaabahaasi sidaas aad u isticmaali doontaa qaybtani Trust Wallet iyaduna. Waxaan rajaynayaa marka qaybtani inaan isla fahnay. Waxaan soo samayn doonaa casharka midkani ku xiga. Waxaan ka dhigi doonaa inaan marka sida transactions ama trade loogu sameeyo ayaan ku baran doonaa Trust Wallet. Waxaan rajaynayaa marka qaybtani inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.